ودنك هندية مسلمين تجوت لبعض هذا الوهاي محيطهاي يا لبعتين ويا أنا مسلمين تأدونك كلا جوجنين ولا لحين محين أجب هينا وسمين محانا وقبن كرنا الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ولا ندرس جعلنا لدونك كجوجتان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما المهن سأجيدان مسلمين تهندية دكان سحنا لوجلوية مركو أبوه الرئيس معهن حارجينا مركو ودن بيس إني نقط أمانة إكو هدان سان تاغ النحي مسلمين تا هندية لباتا لغوهاية لباتا دنا حد من بلابلين وحير أيان ربا تاريخ إنا انقضال إدين كو عليو كدبنا إدين كغشا كيو حد محاكا صعدو هندية مسلمين تا وحي هندية تاغين وقت عبد الملك بن مروان يعني كن إيو سدح بقل سنة كبضا إيو مسلمين تا ميشي دقين sababtay ku tageen waxa way qaar business leey ah iyo qaar meesha degay ee dadkii soo islaamay sidii ku soo islaameen dadka maali maalmaha kamid waxa socotay doona ka imaatay wada maraysay tuugo ama burqad badeed ayaa waxay afduubteen gabdho muslimiin ah xajaaj ibn yusuf ayaa loo soo sheegay arintii ninkii sind xukuma ayuu u diray wuxuu ku yiri sind dad pakistan waa wuxuu ku yiri waxa inay kaga baahanahay dibadaas ina soo siidaysan ninkii wuxuu yiri ani ma soo siidayn kari dadka gabdhaha idinka qabsada raadsada muslimiinta markay sharafta lahaayeen waaye xajaaj ibn yusuf ciidan u diyaariyay oo pakistan ku furtay muslimiinta sidii ay meesha ku galeen waqtigaas ka bilowdo muslimiinta sidii ku degeen dadkii meesha deganaa markay arkeen muslimiinta iyo wanaagooda way islaameen dad badanaa islaamtay malaayiina islaamtay hindiya waxaa lagu tiriyaa muslimiinta degan dowladaha qaarkood oo laysku daray way ka badan yihiin induneesiya u badan waxaa u malayna pakistan inay ku xigto bangladesh ay ku xigto dowladda muslimiinta tirada afaraad ee adduunka degan hindiya degan yihiin laakiin waa dad ducafa ah awood aan lahayn sidii ku noqdeen ducafa iyagoo waqtigaas galeen su'aashaasan ka jawaabayna muslimiinta hindiya waxay xukumaayeen 600 sano ka badan 600 sano maaha 600 sano ama 6 sano ma 600 sano ayay xukumaayeen hindidii hunduusta meesha deganeed dabcan qaar ka mid ahaa jiray oo islaamka nacbanaa weligood meel walba saas waa qaar islaamka nacab iyo qaar ixtiraama labadaba way jiraan maxaa dhacay ingiriiska qabsaday soo maahan hindiya muxuu sameeyey muslimiintii meeshii joogtay hindida ingiriiska way la dagaalameen oo waxay dhaheen nama xukumaysid markuu arkay inay muslimiinta la dagaalameen muxuu sameeyey dadkii hinduusta ahaa oo muslimiinta markuu hore nacbanaa ayuu hubsiyo wuxuu ku yiri waddankaba idinka iska leh dadkan galooyta waa maca ina dadka meesha degan oo xukumaaya waa hindi oo islaamtay waaye laakiin maadaama muslimiin ay yihiin macnahooda waxaa waaye hindi ma ahan ee dadkan la dagaalama anaana hub iyo lacag idin siinaayo ingiriiska sidii ayuu ku hubeeyey hinduusta ku hubeeyey maalintaas ka bilowda ilaa yowmina haada muslimiinta maalin walba magaalaa lagu galooya waa la dilooyaa waa la baabi'inuyahay masaajid 600 sano jiro ayaa la burburiyey waxaa laga dhigay macbad buudiya laga dhigay macbad hinduusa laga dhigay adduunka qofka hadlaaya ma aragtay maya lagama hadlaayo laakiin maalintii meel masaajid ahaan jirtay oo laga bedelay lagu soo celiyo waa laga wada qaylinaa laakiin meel masjid ahaan jirtay in la burburiyo macbad buudi laga dhigo qofka hadlaaya ma jirto hadda adiga kor isu qaadin qofku qaaday mala hadda adi naftaada qiimeynin qofku qiimeynay mala gaalo kuma amaanays waxna ka mashiidays waxna kuma tareyso inba arrin ay ka daran tahay arrinta isbuucaan dhacday arrin la yaab leh ahayd booliska oo hinduusta inay imaadeen booliska waa yah burcad ma ahan waa dawladda ciidamadeeda inay soo galeen tuulo imaadeen 20,000 muslim degan yihiin guryihii ka burburiyeen waana raacdeen baxay dhahayn badda meesha degaysan dega mid ka mid inay qabteen xabado ku dhufteen markay tageen xabado ku dhufteen asigoo dhintay ay mindi ku durdurayeen waa tu adduunka dhan hadda la yaabay waxaa taas ka sii daran nin oo saxafi journalist journalist xoogaa waxaa loo baahnaa nin mutacallim oo waxbartay oo sawir qaado oo cadaalad inuu noqdo ninkii journalistiga ah ayaa ku buudbuudayay ninkii muslimka oo dhintay xaasidnimo intaas ka badan uqda intaas ka badan weli ma aragteen maxaanu qaban karnaa walaalaheena muslimiinta ee hindiya very simple way ku u ducoy
inuu ilaahay xifdiyo xumaantii dhibaatadana ka ilaaliyo. Labo, wax kastoo hindiya lagu sameeyey gooy, ha gadanin. Hindiya lasuguma sameeyin, ha gadanin. Haddaa wax kale heli kartid, ha gadanin. Ilaahay dartiisa u daa. Walaalaha dad saas u galaayo inaad gadatid alaabtooda, lacagtii laga qaadanay, ciidamadaas lagu biilaayo xeeb waaye. Aduu u jeedid walaalaha in lagu qalaayo. Sidaa darteed waxaa samaysa hindiya badaacadeeda ha la gooyo, ha la gooyo. Sidii Faransa loo idbiyey, hindiyana ha la idbiyo. Khayr Allah idin siiyo. Hindi badaacadeeda gooy. Daaway samaysa ha gadanin, alaabay samaysa ha gadanin. Luqadooda qashinka ah ku hadlin. Faraha ka qaad, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baraka Allah fiikum. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaa qof walbo walaalihiisa muslimiinta hindiya u ducoyo dembigiisa inuu dhaafo, ahlu jannana ka dhigo, khaatimada inuu hagaajiyo. Qof kastoo bidaacada hindiya gooyo oo aan gadanini, ilaahay waxaan u weydiinaa khayr adduuniya aakhara inuu siiyo. wax kastoo ilaahay dartiisaaga tagin, ilaahay wax ka khayr badan ugu bedelo. hindiya wax kastoo ka yimaado gooy. fadlan markaa dhegaysati, kadib walaalaha kale usii gudbi si aga faa'iidaystaan. kuna qor cinwaan u sameey: bidaacada hindiya ka timaado ha la gooyo, alaab kastoo hindiya lagu soo sameeyey ha la gooyo, caafimaad ahaan xataa yaa loo aadin Turkiga ama Masar ama meelaha kale ha la aado, lacagtii muslimiinta ka qaadaysay ku kibirtay. khayr Allah idin siiyo. jazaakum Allahu khayran, baraka Allah fiikum. walaalihiina waajibay idin saaray. rasuul sallallahu alayhi wasallam wuxuu muslimiinta markuu ka hadlay ka mathali aljasad alwaahid, hal jismi waayuu dhahay. haddii meel xanuunto, meelaha kale inay u damqadaan loo baahan yahay, u damqo walaalaha muslimiinta. khayr Allah ku siiyo. jazaakum Allahu khayran, baraka Allah fiikum. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.